sodowada daawadayaal qodobada daawan doontaan waxaa kamid ah ninkaasi wallahi laascaanood buu ku sugeeyay laascaanood sida lay sheegay laascaanood buu ku sugeeyay ninkaas kaniyo ninkaas laascaanood buu ku sugeeyay sida lay sheegay isbaad cor geela soo diray wuxuu haystaa waraaqaha ama dhalashada wadanka Djibouti buu haystaa de Djibouti na waa Soomaali laakiin dawa iska Faransiis weeyaan marka waxa loo soo diray garaadada dhama garaadada gaar ahaan waxa loo soo diray garaad jaamac Cali baa loo soo tagay dowladda Ismaaciil Cumar Geelle oo loo yaqaan Ismaaciil Horor oo hadda isbitaal uu ka yaalo Muuse Biixi Axmed Muuse Juudaan hoggaamiyaha naflacaariga SNM oo u soo dirtay rag la sheegay in ay yihiin basaasiin deegaanada SSC dowladda Djibouti ayaa doonaysa in ay nidaamka naflacaariga ah ee SNM u ogaato deegaanada kala duwan ee SSC awoodda ciidanka ku sugan kartidooda iyo sidoo kale halka ciidamadu ay kala fadhiyaan taas oo Ismaaciil Cumar Geelle iyo dowladdiisuba ay ku sheegeen inay tahay arrin muhiim ah in la ogaado isla markaana ay go'aan cad ku qaadanayaan sidii loo ogaan lahaa wax walba oo ay qaadato naflacaariga SNM ayaa arrintan waxa ay ku ahayd tallaabo la yaab leh waxay sidoo kale mar walba ku noqonaysay arrin ay ka fakarayaan iyaga oo meesha ugu muhiimsan saaraya diiradda naflacaariga SNM dhammaanba guulahooda iyo guuldarrooyinkooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa ku xiran dowladda Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Djibouti Ismaaciil Cumar Geelle ayaana waxaa la soo wariyay in laba nin oo basaasiin ah uu u soo kala diray magaalooyinka Laascaanood iyo Caynaba ninka loo soo diray Laascaanood ayaa la sheegay in uusan ahayn nin dhulbahanta ah iyo nin isaaqatoona balse uu yahay nin ciise ah oo la rabo inuu iska dhigo nin maskiin ah bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaana waxaa laga dalbaday in ninkaas si walba oo ay noqoto gacanta lagu soo dhigo meeshana laga saaro dhammaanba dhaqdhaqaaqiisa iyo sidoo kale tallaabooyinkiisa kale ninkan iyo sidoo kale kuwa lamid ah ayaana loo arkaa arrintan in ay saameyn ku leedahay isla markaana noloshooda siyaabo kala duwan ay u saameysay naflacaariga SNM meel walba ayaa xaaladoodu ay ka dhacday meel walba ayay qariska tuurnimo u galeen maadaama ay jabeen guuldaraysteen fashilmeen ceeboobeen isla markaana aysan jirin wax badan oo wanaaga oo laga fili karo naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxa ay ahaayeen kuwa mar walba saameeyey isla markaana si walba saameyn ugu yeeshay nolosha deegaanka iyo sidoo kale qaybaha kala duwan ee bulshada bulshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda soo guriyay noqonaysa ganacsiyadeedu furanaya magaaladii horumarinaya dhismayaashii dayactiraya deegaanadii dib u sameynaya ayaa hadda waxaa Ismaaciil Cumar Geelle horor ninka loo yaqaana uu doonaya in Muuse Juudaan uu kala shaqeeyo sidii mar kale dhibaato loogu geysan lahaa qorshayaasha istaraatiijiyadaha dagaalka ayaana waxay yihiin kuwa ugu badan ee sida weyn laysula falgelayo iyadoo meesha laga saarayo dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan naflacaariga dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo tallaabooyinkoodu waa kuwa bannaanka keenaya caqabadaha jira culaysyada dul hoganaya iyo sidoo kale dhibaatooyinka gaarka ah ee horyaala naflacaariga SNM ayaana waxaa si weyn go'aamadooda iyo tallaabooyinkoodu ay ugu muuqdaan inay yihiin kuwa saameyn dhinacyo kala duwan ah yeelanaya iyadoo arrimahaasi ay yihiin kuwa si rasmi ah u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale go'aanada iyo tallaabooyinkooda dadka deegaanada SSC waa dad dhiifoon ka caqli iyo karti badan kuwa kale ee Muuse Juudaan uu hoggaamiyo kuwa Ismaaciil Horor uu hoggaamiyana iyaga warkooda bada xaaladda ayaa waxay u muuqataa in marka dambeysa ay faraha ka sii baxayso isla markaana aysan ba jirin go'aan macquula oo dhinacyadan laga sugi karo naflacaariga SNM go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooduba waxay u muuqdaan inay yihiin kuwa si walba u saameynaya xaaladaha iyo sidoo kale wax ka qabashadooda dadka deegaanka iyo dhinacyada kale ee arrimahan saameynta ay ku leeyihiin ayaa ah kuwa ugu badan ee wax la iska weydiinayo iyo sidoo kale caqabadaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu ay wajahayaan naflacaariga ayaa waxay qaateen tallaabada tallaabada ay ka adag tahay waxayna sidoo kale marti geliyeen oo dhiirigeliyeen go'aanada ugu habboon ee la qaadanayo dhinacyadan
تلابوين كودا وغوهبون غو آنا دودا يسيدو كلا فيلاشوين كودبا وا إن ميشا لغا سارو عقبداها يعليسي دا غار كاح اي اي وچاهيا دادك ديگانا دا اساسينا وحاسي توصح لوغبا هيا هاي بركن إن اي الغار اولا حادان عد والبقو كسوغن قداها مغالاد اللاس عانو دي حرون تا قبال كسول دادك سفر كاح اي مريا يعد والبقو اسكو ديدا إن وقتiga ay doonta haatee maalmo in magaalada ku qaadato maadaama loo baahan yahay jawaab rasmi ah wax iska caabin iyo sidoo kale in dheer garadnimo si dhow loogu la soconayo dhamaan badhaqdaqaaqyada kala duwan ee ay sameynayaan dhinacyada naflacaariga naflacaariga asalan xaaladoodu waxay u muuqataa marba marka dambeysa in ay si adkaanayso si fashilmayso isla markaana hadba darbiye aan la aqoon halka ay ku dambeyn doonaan ay madaxa ku dhufsanayaan dhinacyadan waxa looga fadhiyaahi waa inay bixiyaan jawaabta ku haboon xilliga ku haboonna ay go'aan ka qaataan go'aanadan iyo jawaabahan isdaba jooga ayaana waxay ka dhigayaan in lagama maarmaan ay noqoto in dhinacyadu ay meesha ka saaraan dhammaan baaqabadahooda go'aanadooda tallaabooyinkooda iyo sidoo kale waxyaabaha rasmiga ah ee isku dubaridka sameynaya naflacaariga tallaabooyinkooda iyo go'aamadoodu waxa ay mar walba saameyn dhinacyo kala duwan oo taban ku leeyihiin dhankaas iyo naflacaariga waxay sidoo kale saameyn toosa ku yeelanayaan dhanka xuquuqdooda odayaasha dhaqanka waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanada ssc ayaa sidoo kale laga rabaa inay dhiirigeliyaan tallaabo kale oo tallaabo walba oo dadka deegaanada ssc mustaqbalkooda iyo ayahooda ay ku samaysanayaan in sidoo kale ay si toosa u martigeliyaan dhammaan boqorshayaasha iyo go'aanada kala duwan ee dhinacyada hoosta ka xariiqaya waxaa sidoo kale looga fadhiyaa inay meel mariyaan tallaabooyinka wax ku oolka ah ee maamulku horumar ku samayn karo sidoo kalena ay soo dhoweeyaan go'aan walba oo gacan bir a loogu qabanayo cidda la garan waayo waxay ka samaynayso gudaha magaalada laascanood ama magaalo kale oo ka tirsan waa maamulka s s c khaatumo taasna waxay sahli doontaa in laga hortago dhammaanba isku dayada ismaaciil horor iyo sidoo kale muuse juudaan oo iyaga oo ku sugan jabuuti midna xanuunsanaya kan kalena si caadiya u joogo deegaankiisa ka wada arrinsanaya sida dadkan dhibaato loogu geysan karo wax walba oo isdhigashaan ah waa wax walba oo keeni kara caqabad iyo culays wax walba ayaana looga baahan yahay si gebi ahaanba meesha looga saaro caqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee ay wajahayaan naflacaariga snm si walba ayay u guuldaraysteen si walba ayay u fashilmeen si walba ayayna ugu muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugi karo taas oo ah arrin xilligan saameynteeda leh arrin aan marnaba laga fiirsan iyo sidoo kale go'aan u baahan in dib u eegis laga sameeyo arrimahan go'aamadan iyo sidoo kale waxyaabaha tallaabooyinka saameynta gaarka ku yeelanaya ayaa waxay yihiin kuwa gebi ahaanba meesha ka saaraya in dadku ay horumar sameeyaan deegaanku ay wax un horumar ka sameeyaan caqabadahana laga hortago ismaaciil horor iyo muuse juudaanna wax kale oo wahri lama arko in ay ciishoodaan oo iyagu isceejiyaan ismirjiyaan naftooda khaarijiyaan lana maqlo iyaga oo isdeldelay ayaa u haray qorsho walba waa ay sameeyeen hub walbay keeneen ciidan walbay aruuriyeen weerar walbay qaadeen dagaal walbay sameeyeen dhammaanna waxay ku soo dhammaadeen fashil guuldarro ceb iyo inaysan jirin cid ay wax ka qaadeen ninkaas laascaanood buu ku sugan yahay sida laga sheegay ismaaciil cumar geella soo diray wuxuu haystaa waraaqaha ama dee dhalashada waddanka jabuuti buu haystaa dee jabuutina waa soomaali laakiin dee waa iska faransiis weeyaan marka waxaa loo soo diray garaadidoo dhan maha garaadada gaar ahaan waxaa loo soo diray garaad jaamac cali baa loo soo diray garaadka waxaan leenahay garaad waxa weeye aada baa lagu beegsanaya adiga oo ragga kale kuma jirtid garaadka ha loo sheego ha la yidhahda garaad ma garansaay arrimahaas ninkaa hadduu denin jabuuti aanoo ku dhahdo aniga waxaan ahay qayaad baan ahay reer hebel baan ahay garaad wayn guulaysanay garaadka waxaan leenahay arrintaa shirqoolkaas ninkaas jabuuti laga soo diray ee reerka ah waayo dee dhulbahanta qof kaloo dhulbahantun baa loo soo diraya laakiin oo qof kale dee magaraansaay waaba deymika waa laga shekisaya qofka kaloo lama aaminayo laakiin waxaa dee loo soo dhex marayaa waa nin kaloo dhulbahanta ah ama horgala ama aan la garanayno dee lasle waa iska jabuuti waxaanoo waxbada ma wado ama filin kale ma wado laakiin waxaan u sheegaynaa garaadka garaad wuu joogaa ninkaasi jabuuti baa laga soo diray shirqoolka garaadadan uu joogaa wax kale uuma joogo arrintaa ka taxadira ninkaas kulley waa garan doontaan jabuutaanka e ee reerka sheeganaye waxaana wada runta marka ismaaciil cumar geelle laga yimaado dee gabadha waxaa wada waa loogi sheekada wada waa loogi ya qof walba waa garanaya
marka garaadka shirqoolkaas lagu shirqoolay waliba garaad jaamac ee Itoobiya jooga laakiin waan ogni uu jooga macnaheedu Itoobiya jooga garaadku waa laga warhaya warar been la faafiray ilaa saaka wax la Itoobiya xidhayo Abi Ahmed Twitter baan arkay soo qoray leeyeen een Abi Ahmed da Twitter soo qoray wuxuu yiri ninkani een waxa weeye waa tourist weeyaan waa asaas wala xidhay waa been waxa soo kuma jiraan warkaas ka waxa Twitter ka waan arkay laakiin waa fake Twitter kaas dadka iyaga qoray dadkaas iyaga qortay marka halka ha joogo laakiin garaadadan kale laftoodu garaadadan kale laftoodu maani la saxan joogin la saxan dib joogin garaadada kale ila magaaladii ma waas ka nabado waa la dhiganaya moqti waa xilliga wax la dilo moqti waan xilliga wax la dilo moqti hadii la dhigto ma aragto ee la sala dagaalkiina dagaalkiina ma dhamaan dagaalkiina wallahi wallahi horta imi dagaalku imi ku noqonaya nimanka heego dagaalkoodu imi ku kow yahay een waxaan sheekada imi ka horaysiinayaa filimanta ay bilaabayaan waxa weeye in habeen walba calaac la soo galiyo waxa weeye een anagu dagaalku kuma jirno anagu soo kuma jirno wari oog maxaa laga qabanaya oog habeen walba waa tan dadka lagu sii wado ee biyaalka lagu sii wado ee oog ma muhaadara ka jirta magaalada oog lalay muhaadara ka jirta dadkii tukan hata hoodheeladii iyo dadkii magaaladii waxa noqotay wada dad bay noqotay ma fahanta habeen walba shan gaari baa baxaya somad garan marka waxa weeye dagaal lama rabo een ma garan saay waxa weeye dagaalkii waa la joojiyay oog joog waxaan dadkan TV-yada ka qeynlayaa horta niyo mar walba horta sharka u toogahay dagaalku waa bilow dagaalku waa bilow walibana wanigaan waxa weeye idin sheegay habeen walo aad aragtaan iyadoo dadku ooyayaan TV-da laga ooyay la leeyahay nabadaan ku ilaalin waa habeenka kugu dhow ee lagu soo weerarin ku filinkaas waa la sabartay waa habeenka habeen walood aragto ma garan saay in ikadi habeenkaad aragto in ma garan saay in laga sheekeynayo nudaka waan soo qabanay kadi warkaan soo dhameystiray haddii aad aragto iyadoo ma garan saay laga sheekeynayo een waa min iyadoo laga sheekeynayo nabad iyo xaas meesha nabad ma taalo waxba ku hoos jira macnaha nabada dadkan maxay nabada markii hore uga hadli waayeen nabada hala ilaaliyo aad maqleysaa halka aan noo soo dhaafina anagu ima kaba waxa la iska dhigayaa sacabooli waxa la iska dhigayaa cidan weerar baa soo xun de in yar baa sikin baa magaraas aad ugu soo weeraray adna waxa sleedaba wada xaaladu way degtaa sleed ma fahan jabuuti waa kun rag soo dirtay tir ila saacano qabtay ee walba garaadada cid kale ma eeganayaan waxa cid kale ma raba madaxweynaha qaatuma xataa marba macnaha waxay dareemeen garaadada ayaa magaraas saameyn badan leh marka waxa la doonayaa qorshayaashan wad soo qabanaysuga iyo een kamarada ful buu leeyahay shaqo kulli war waa shaqo kulli oo soo qabanay gudubay way meel baan yar taagan isuga way okay marka ni waxa weeye een macnaha ina haashiga baroranaya waxaan uu ka sheekeynayaa makarunba horta waa la ogeeyay taas de jab uu jiraayo dadkan de maalmo walba meesha de jooga de rir krosto guraysa waa la garanayaa waxaas oo dhan waa la ogeeyay laakiin haddana reer intay heshiis galeen yiraahdeen annagu dagaal ma soo qaadayno oo dagaalku waa dhamaaday oo xuduud baa la soo xiraya xuduud la soo xiraya ma jirto oo og baan joogeyna ninku ma ku saa kuula hadlo waxa weeye de waa marka waa kala faatixaysatay nin walba de hawliisu laakiin had baa la soo xiraya waxa loo iyaga looma socdo waa lagu leeyay iyaga looma socdo hadda ayaa loo socdaa ma annagu iyaga kuma socono waa dadkeeni haye xagee loo socdaa marka ma waxa lagu socdaa iyo cada oo reer Puntland iyo waxba xagaas ah sheekada loo baydhinay waradigu ninka sodigan ku socda day sodigan iyo cada tagay iyo cada marka si marayso so laas aanood meel ku jir meesh si waxba laga bedelay day iyo cada laas aanood kuma jirta miyaan ma iyaga wal ag maraya iyaga wal bal aqliyad aad u weeg wal ag maraya iyagu kuma jiraan waa dadkeeni dadkeeni maxaa oog marka habeen walba aad gabadhida ugu soo wada oog yaa waxaan marka u sheegay horta dagaalka waa lagu jabayaa dagaalna dowal la ogeeyay in la soo qaadayo waliba anigu saan sheegay jimcahan caawa kama fogaa haduu ka caawa noqon waayana waa wiiga soo socda ma fahanta waxba markaas dadkan wanaagga ka hadlaya
هدي ولا قرون كي هي شبه حد هلا سود شيء شبه حد هلا سود شيء مع ور ربي ذاك ور كفا فيه وابن شبه حد هذا بيسود شيء شبه حد ما سود دقي بسود ما سود دقي سلك راسه كمان ده ما فرنا شو قديم ده كمان ده كمان ده شو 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 قولي ما فرنا ميا ما شو قولي ده كمان ده ما فرنا شو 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 ما ده ما فرنا سنين شو هل كاسو بس كعيارني قلب صار مركان يو إيه كذي وين؟ بس كم؟ ملأ ما قلي؟ وين؟ ده كم سوق غبنا؟ كم ردا فريه؟ كم ردا فريه شو قلي؟ ده كم سوق غبتي؟